qaarada Afrika waa qaaradii Ilaahay ku manaystay xayawaanaadka iyo khayraadka wulidihin. Xagaha wuxuu dhigayaa si sanqar yar waxaan u dhukusayaa doofaar. Ugaarsigu waa mid soo jireena isla mar ahaantaasina shabeelku xayawaanadu ugu jecel yahay inuu ugaarsado waxa kaalmaha hore ka soo galaya baalka loo yaqaan wartooga ama doofaarka. Shabeelku waa mid caqliga u saaxiiba isagoo kala ordaya dhurwaaga ayaa waxa uu la fuulayaa raqdiisa geed aad iyo aad u sarreeya halkaasuu kaga nabadgeli karo dhurwaaga. Doofaarku waxa uu ka mid yahay xayawaanada doogga hoose cuna, isla mar ahaantaasina waxaa jira laba nooc oo doofaar ah. Silsiladda cuntadu waa meerto, mid ayaa doogga cunaya halka xayawaanada qaar ay xayawaanka kale ugaarsanaya. Qaaradda Afrika waa qaarad hodan ku ah xagga xayawaanka iyo khayraadka dihin. Dalka South Africa beertiisa xayawaanaadka ayuu dhammaanta eegi doonaa. Beerta xayawaanka ee dalka South Africa, taasoo lagu magacaabo Kruger National Park, goobtani waxaa ku nool bulsho xayawaanaad oo ka kooban nooc walba, waxaana kaalinta koowaad kaga jira ama lambarka koowaad leh uguna tiro badan bahasha loo yaqaan loodabadeedka. Dunidani maanta la joogo, shabeelku waa mad ka sii dabar go'aya, waxaana qaaradda Afrika ku nool ilaa 1 milyan oo shabeel ah, kuwaasoo inta badan ku kala nool dalka South Africa iyo waddanka kale loo yaqaan Tanzania. Shabeelka qaaradda Afrika ku nool waa nooca loo yaqaan leborka, balse ma aha nooca loo yaqaan tigerka. Waana mid aad iyo aad u qurux badan marka la eegayo soo jiidashada, balse aad iyo aad buu halis badan yahay. Walow aanu afka Soomaaligu magacyo kala siin, shabeelka waxaa loo qaybiyaa laba nooc: nooca loo yaqaan tigerka iyo sidoo kale nooca loo yaqaan leborka oo aan halkani ku aragno, kaasoo qaaradda Afrika haatan isagu aad iyo aad ugu sii harsan. Waqtiga iyo dabeecadaha iyo jawigu wuxuu go'aamiyaa xilliga xayawaanadu saaranayaan, isla mar ahaantaasina waxay inta badan ku soo beegantaa waqtiyada xagaagii dayrta iyo guga. Kala duwanaanshiyaha beeyada ayaa waxay kala duwaysaa dabeecadaha xayawaanadu. Waxaa jira nooc kale oo loo yaqaan bahalka doofaarka la yidhaahdo, kaasoo isagu lahayn foolasha sare ee haatan uu kani leeyahay. Midka labi waxa uu difaacanayaa midda dhadig, tanina waxay ka dhigaysaa qoys kastoo doofaara in looga baahan yahay hal lab oo keliya. Waxaa soo gaabtay gabalkii isagood moodo inuu habeenkan iska leeyahay midka dhadig ee shabeelka ah, iyadoo taran raadinaysa ayaa waqti la qaadanaysaa midka lab. Walow libaaxa wax badan kala siman yihiin, haddana kala duwanaanshiyuhu waa mid muuqda iyadoo shabeelka lagu tilmaamo mid ka khatar badan libaaxa.
shabeelkii dhadigaha waxay waqti xaadir ka dhashay laba yaryar kuwaasoo iyagu qoyska ku cusub isla mar ahaantaasina xagaagani la jaanqaadi doona qoyska. Waa walaalo, dhalaha yaryar ee waqti xaadirkan dhashay waxay u baahan yihiin kahortag laga hortagayo cadaawaha iyo isla mar ahaantaasina quudin iyo daryeel isagoo dhurwaag ah midka ugu daran ee ugaarsada. Marka uu dhurwaagu yahay mid urtiisu meel fog wax ka soo qaban karto isla mar ahaantaasina uu ka war helo meelaha ay ku dhashay, waa inay samaysaa ficil degdega isla mar ahaantaasina dhalaha ka qaado halkii hore ku dhashay. Hooyadu waa mid cajaa'iba, isla markaaba waxay dareemaysaa meelaha ammaanka iyo meelaha khatarta leh ee dhalaheeda kala fogaanayso. Jawigu waa mid aad iyo aad u qurux badan, waxaanad moodaa inuu rooban yahay, sidoo kalena waxaa leel jaar ah oo ay haatan jaareen qoys kale oo bahalka loo yaqaan doofaarka. Sidoo kale doofaarkani haatan ayuu dhalayaa dhalo cusub. Waa cajaa'ib runtii, waxaanu adduunyadani joogaa wax ka yar shan mir, haddana waxaa isku dayayaa durba inuu cagihiisa ku istaago. Isla mar ahaantaasina Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa naaska hooyadii oo isagoo daqiiqado kooban jiray ayaa durba wuxuu doonayaa inuu hooyadii caana ka nuugo oo uu jaqo. Waxay bilaabeen inay hooyadood caana ka nuugaan, isla mar ahaantaasina jaqaan naasaha hooyadood. Eebbaweyne ayaa ku hanuuninaya oo ku ilhaaminaya naasaha. Dhalo yaryar ayaa ku soo biiray qoyskani doofaarka, waxaanay u baahan yihiin in la sugo ammaankooda iyo god hoos u dheer, kuwaasoo kaga gabanayaan khatarta meel kasta ka iman karta lana dafi karo saacad walba. Si deggan oo xirfadaysan oo hooyonimo ku jirto ayay dhalaheeda u daryeelaysaa iyadoo ammaankooda qodobka ugu muhiimsan ka dhigatay. Waxay ku dhadilaacsanayaan dhalaha yaryar adduunyo cusub oo aanay waxba kala soconin, khatartuna dhan walba ka iman karto. Labada shabeela yaryari waa laba dhadiga, waxaanay haatan bilaabayaan ciyaartoodii horreysay iyo weliba tababarkoodii u horreeyay oo ka bilaabmaya dubka hooyadood. Xayawaanada loo yaqaano cat family-gu intaanay baranin sida loo ugaarsado, waxay baranayaan horta sida la isku difaaco. Xayawaanka loo yaqaano shabeelku waa xayawaanka dunida kasii dabar go'aya kuwa ugu yar marka laga yimaado goriilaha iyo baasha loo yaqaano wiisha. Dhulku waa mugdi, shabeelkuna waa boqorka harisku qarinta iyo gabashada.
isla markiiba dhulka ayuu dhigay shabeelku, baasha loo yaqaan cawsha. Waxaanay guushiisu tahay shabeelka 700%, mana aha mid guuldaradiisu badan tahay. Balse dhibaato waxaa ku haya baalka loo yaqaan ruwaaga, mana haysato chance fiican oo cuntadani si fiican oo raaxo leh ugu cunto. Baalka loo yaqaan waraabuhu waa baal aad iyo aad u halis badan, xataa ilkiisu waxay jajabinayaan lafaha, hooyadinina lama dagaalami karto keligeed maadaama ay ku tiirsan yihiin laba dhalood oo yaryari. Dhammaan kuwa yaryar waxaa cabsi geliyay onkadka iyo hela carroobka, maadaama aanay hore u arag, waxaana isku dayayaan inay godka hore u galaan. Waxaa si raaxo leh u cunaya raqda ay dishay ruwaayada halista badan. Waxa uu soo galay daadkii, waxaana isku dayaysaa hooyadan doofaarkii inay joojiso biyaha, balse roobku waa uu sii weynaanayaa marba marka ka dambaysa. Kuwa yaryar ee doofaarkii waa ay qarqaryoonayaan, waxaana isku nabayaan hooyadood jirkeeda, iyagoo iyaga laftoodu isku garbaha isa saaraya. Roobkii wuxuu keenay qarqaryo, waxaana iyaga u tahay chaanis hadday ka badbaadaan ay ku heli karaan doog iyo naq fiican. Sanad walba waxaa u dhinta jiilal ka mid a doofaarka habeenada ugu horreeya roobabka da'a iyo dhooqada saameynta ay ku yeelato noloshooda. Jawigu waa isbedelay, waxaana ku noqday sidiisii hore, roobkina waa qaaday oo waa dhammaaday. Waxay haatan dhaluhu waqti la qaadanayaan hooyadood oo xoogaa diirramaada ka dayayaan. Hooyadani shabeelka ahay markasta waxay indhaha ku haysaa deegaanka iyo ammaankiisa, waxaanay si dhow u daryeelaysaa dhalaheeda. Haatan waxay jiraan 2 toddobaad oo keliya, waana xilliga ugu baahi badan yihiin daryeelka. Waxaa macasalaameeyey habeenkii, waxaana soo gashay maalinnimo, waana waqtiga shabeelku uu ugu baahida badan yahay. Dhalihii yaryaraa ee doofaarku waxay bilaabeen inay hooyadood raacaan, iyagoo la siinayo casharadooda ugu horreeyey ee orodka, iyo isla mar ahaantaasina dhanka daaqsimeedka iyo cunista doogga. Markay maalintii 2 u qaybsantay, waxaa 10 la siinayaa sidoo kale dhalihii yaryaraa ee shabeelka. Casharada ugu horreeya ee kuwa yaryara la siiya waa casharada ugu muhiimsan dhanka ugaarsiga iyo isdifaac noloshoodaba.